وزير حقيقة وزارة دور من تخيرات كبيا سوماليلان سعيد أحمد جبريل يوفت بلدون هو قامن يو إلا مالن تشلعي حاسفر شقاك وشوق قبل كقبيلة يساكوك اعتماد دك مقنع سيد كدق مدى طوق وشالي ومدوني كيو قدن بيكا تاغنايين عبرشوين لحرير ردين عبيها وحنا وزير كوحيقان كوزارة تخيرات كبيا سوماليلان وهلي برصابك قبل كقبيلة عبد غني محمود جري ayasaaka oo kurgulay xaaladda dabta ah ee biyaha magaalada Wajale iyo kulamo kala duwan la qaatay maamulka wakaaladda magaalada Gebile maamulka wakaaladda Wajale iyo sidoo kale maamulka magaalada ganacsiidka degmada Togo Wajale kulanadaas oo halka isku xuraysanayo xaaladda biyaha magaalada Wajale intaas kadib wasiir ku xigeenka iyo barasaabka gobolkii sidoo kale gudoomiyaha degmada Wajale iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda Wajale ayaa kormeer kala duwan ku soo maray goobaha biyo soo saarka magaalada ganacsiidka degmada Togo Wajale sidoo kale goobaha ay bulshadu ka cabaan kala dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyay jinada biyo soo saarka magaalada Wajale oo ciladaysna oo gudoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed uu soo iibiyay qalabka kala duwan ee jinadaasi dib loogu kiciyay ugarna halkaas ka lagu gudoomiyaha degmada Togo Wajale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed waxaanu yiri in alxamdulillaah rabbil aalamiin eelasho oo qayb ka mid ah istaagtay ilaahay wuxuu noo suurtageliyay in dib ay noogu kacaan tiyo ay qaybta ugu weyn ka tahay marka laga tago wasaaradii horumarinta khayraadka biyaha dawladdi hoose ee degmada Wajale oo markasta iyadu ka duuleysa oo bulshadeeda la dareena sidii ay u heli lahayd wax kasta oo ay bulshada weyn tahay Wajale ay u baahan tahay bamunkii dib loo istaado oo ceelashi shaqadoodii ay dib u bilaabaan runtii ilaa shalay ilaa xalay kaydka iyo qasabadaha waaweyn oo hore u faaruqay biyihii way ku socdeen xaaladaasu maantana wasiirku u yimid soo kala halkaas ka barasaabka gobolka Gebile Cabdiqani Maxamuud Jiri sidoo kale wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Saciid Axmed Jibriir waa inaan amar bixino in aan magaalada Ismardamo biyo beelin runtii inagoo aan ilaahayna inoo waayin ceelal farsamo biyo dhaqaalo midna aan ilaahay inoo waayin inaan biyo beelna waa xaaraan waxtamo laga aqbalaya ma jirto runtii madax meel ka sare soo la salaaxay ma jiro wasiirkii weyn la jooga biyuhu maareeyahina waa inuu joogo wakaaladda qaabilsanaa isdii weyn la jooga gudoomiyaha degmadana waa joogna dhamaantii waa dhana halka wax loo dhayn culays kala soo saaray inaan magaalada iyo degmada muhiimka ah mardama biyo beelin sidaad la socotaan wasaaradda biyuhu waxay ku jirtaa horumarinta khayraadka biyuhu waxay ku jirtaa gurmad joogto ah kaasoo ay keentay abaarta wadankoo dhanna wada haysa saamaysana geeska Afrika kormeerka yagan iyo imaatinka yagan ilaa shalay aan joognay ama Botor ama Gebile ama Wajale aan ku nimid wuxuu daba socdaa tiimkii wasaaradda ee farsamo yaqaanada waxay ka bixeen xalay ma ay habeen hore ka guureen ceelashii inay kiciyaan bamamkii ay ku guraan bamam cusub ay keenaan dabadeedna ay soo waraabiyaan magaalada beebkii weynaa ee dhowr iyo labaatan kiiloomitir soo socday oo madhay muddadii ay ceelashu fadhiyeen in la soo buuxiyo ilaa habeen hore dabadeedna ay taangigii habeen hore biyo kusoo bilaabmeen ilaa xalayna taangigii buuxsamay maanta in biyihii markaa loo soo daayo magaalada ay noqotay ujeeddada ahayd waxay ahayd wixii cillad ah ee cillad farsama inay sameeyaan farsamo yaqaanadii wasaaradda iyo injineeradii maamulkii qaybsanaa u qaybsanaa isaguna wakaaladaha ee maamulka toosinayayba isaguna la socda arrinta labaad yaan u nimidna waxa weeyaan maamul toosin iyo inta wagash wagash taga ama habacsanaanta ku jirta maamulka degmada Wajale wakaalada inaan anagu kaashanayna gobolkii degmadii wasaaradahan intaa ka saaro labada ujeedaan u nimid weyn la xajiyay telefishinka qaranka Wajale.